qaar ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay abaaraha ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Gado. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixintan inoo diyaariyay. Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Gado ayaa maanta looga hadlay abaaraha ka jira gobolkaasi. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwa oo iminka laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Dadka ku nool deegaanada gobolka Gado ayaa ah kuwa isugu darsantay abaaro iyo duqeymo ay mararka qaar ciidamada Kenya ka fuliyaan deegaanadaasi. Xildhibaanada kulanka ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaana ku baaqay in wax laga qabto xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Gado. Waxa weeye gobolka Gado oo ka mid ah qayb ka mid ah Jubbaland, aana gobolka ugu ballaaran oo aada u baahsan, xuduudda ugu dheerna la leh Itoobiya iyo Kenyaba la leh, Itoobiyana la leh, Kenyana xuduudda ugu dheer Soomaaliya la wadaagta la leh, deegaanada xigo bartamaha iyo dhanka fog oo xuduudada xigo abaarta aada bay u saamaysa. Si aada ay u saamaysay waqtigii roobka, sida akhyaartii iga horreysay bay u sheegeen, waa la soo dhaafay. Hadda bishaan hadda aan ku jirno aakhirkeeda, ma umalayna berri ka dhiman tahay, ilaa 15-keeda iyo ilaa 12-keeda waxaa la saadaalinhayay inuu waqtigii roobka yahay. Roobkii horena waa yaraa sanadkii hore. Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la-aan iyo baad la-aanbo la dhibdhinteen oo la dhiban hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meesha xoolaha iyo joogan kasoo barakacay biyo la-aan daraaddeed iyo baad la-aanbo, inay bilaabatay dhimasho. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmag degdega inta tabarteeda ah wixii awooda inaan laga hakran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay-adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo degdeg, haddii loo baahdo xataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Waxaan leeyahay ugu horreyn Ilaahay subxaana qaadir inuu nasiiyo madar khayr qaba. Tan labaad, waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gado oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xoog badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weyn Gado. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra-iisul wasaare tag, madaxweyne tag, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo. Ugu dambeynna waxaa iyaguna geestooda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Libaax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo shidaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabduqaadir Hilaal waxa ayna baaq u direen cid kasta oo arrinkan wax ka qaban karta. Marka annaga waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha humanitarianki iyo kuwa biyaha, dhammaantood waxaan baaq u jeedinaa in gobolkan dhibaatada ka taagan oo hadda masaaka saakadan ah oo meelihii ugu dambeeyay warihii biyaha ka dhammaadeen, eelashii biyihii yaraa ku horeen ay isbedeleen oo nooc kale ay noqdeen oo aan la cabi karin dhibaatee cudur haddii ka dilaacay rabo, ayaan rabnaa in si degdeg ah wax loogu qabto. Hadda waxaa ugu daran oo saaka baan ka helayno xogta waxaa weeyaan in biyo la-aan xooggan meesha ka jirto, biyo iyo baadba ay saameysay abaartu. Meesha xilligii roobka dii jirayna la dhaafay oo xilli roobaadkii isaga ahaa waqtigiisii la gudbay, marka intala laga yeesho baaqna la diro dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba lala wadaago sida loo wajihi karo arrintan.
هذا الكحل اللي بانا ذا يكسو هذا يدو مالين تيشالي هايد يسو غارين دولايد كمغالا ذا مقدشو إنك بدن عفرتن قويس أو كسو بركعي أباروك جيرا قبالا ذا قار يوعلا ذا ودحية دولاد ديال شباب محمد اسمان داهية سومالي كيبل مقدشو